بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسلسلة دي ما عندي كوربا كحيرا أنيقو أحمد نور محمد عبد الله أيانا ينسو تشيدينا إياه سومالي ودنبانا إسكاله uu sheegayo dumad qaran haddii la helay, haddii ay nooshahay, waa khayr ikraan. Runtiina siyaasadihii faraha badnaa, godadkii faraha badnaa ee loo qodayey sidii loo dhibaatayn lahaa burburinta qaranimada Soomaaliyeed ee uu ka soo shaqeeyey cadawyada kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda, dunyadooda iyo diintooda u habuun qaba inay la wareegaan. Ma yeelayna? Waa maya. Mana marsiinayaan? Waa maya. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan dhibicdaas uga tegayaa halkaas. Madaxweynihii xilka ku wareejiyey mudane Xasan Sheikh Maxamuud محمد عبد الله فرباتشو هذا الكي قيمها لها ايو كتا غيري رئيس ذو الوزارة حمزة عقلي قاقا الى هاي كاما قادوه واصيبتي مرفي عمبانا ديكتي وحانا كباباي waxaana ku tirtirmay, waxaana wax la waayay noqotay ummadda Soomaaliyeed in cidumar walbaba si gaar ah ay wax u bursato. Annagana aan doonayno, annaguna aan jecelahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba inay mid ka noqoto. وايو حقه حق إلهي بكي ماذا وانا اللو سمية إلهي عدنا ما ظلميوه أنقنا الظلمي قد نحذي النار رالك معها أفكارتي فرولي هي أفكارتي وصوحا باري داري إيه ومقدشة وليمد baga nasabeel ba ka dhacay. Waxa ka dhacay qadartii Ilaahay oo Ilaahay uu ku toosiyay jidkii wacnaa Xasan Sheikh Maxamuud. Shabta Soomaaliyana waa isku mid. Horena waan u sheegay oo waxaan yiri ninkii qiimo leh shanta Soomaaliyeed mar walbaba ha loo dhiibo oo wadaniga ah oo diinta Islaamka ku xeel dheer oo Soomaalnimada qaranimada ilaalinaya ayaan horay ugu dhawaaqnay. Waxaan rajaynayna dhammaan inta nabad iyo nolol ah oo lagu raacay wanaagga Soomaalinimada, wadaninimada iyo ka fogaanta cadow shaqaynta iyo musuqmaasuqa
iyo ilaalinta ummadda Soomaaliyeed hantideeda. Weeye waxaa lagu jeclaaday nabad iyo nolol. Mustaqbalkana waxaan ku rajo weynahay. Walaalkay Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xamse Barre inay salka dhulka dhiganayaan nabad iyo nolol wixii hore oo dhanna laga soo guurayo. Waayo bar haddii qalbigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabad iyo nolol ay gashay, uma iyaga doqonaa? Uma iyaga caqli gala? Uma iyagaan fakaraynin? Shaki ma leh, si shacabigu u wada jeclaado inay iyagana dariiqa nabad iyo nolol ay qaadeen ay qaadi doonaan insha Allah. Cadowga Kenya iyo Imaaraat iyo wixii la halmaala waxa ay rabaan oo dhan ah ay dhan iska dhigi doonaan. Wixii u dana ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastaba milgaha iyo sharaftooda iyo qabkooda wixii celinaya wixii dhowraya ayay iyaguna ku tallaabsan doonaan insha Allah. Khayaanooyinkay lacagtu ka mid tahay, siyaasiyooyinkay ka mid tahay, godadka laynoo qodayay ka mid tahay, ha yeelinina af wax cunay xisho, ha yeelinina wax kastoo layni siiyey ubadkiinnii, ayatiinkiinnii, dadkiinnii, ummaddiinnii Soomaaliyeed iyo jiritaankeedii ayaa la idiin siiyey xilka. Ilaahay baana qadaray. Marka waxaan leeyahay waa inaad ku tiraahdaan xagga baratayee bal xaggana baro. Haddaad dullurnimo dalkayaga inaan ku maamulno aad naga rabteen ma yeelayne. Si wanaagsan baan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka dhalannay aan u ilaalinaynaa sharaftooda iyo milgahooda. Dowladaha waxna tara, dowladaha na kaalmeeya, dowladaha si hagar la'aanta wax loogu qabta sida Turkiga iyo Qatar, dad abaal guda waan nahay, ayaga ayaad xiriirkooda si adkaynaysaan haddii Ilaahay yiraahdo. Adduunyaduna kala guurguur ayay ku jirtaa siyaasadeed, xeeladeed iyo qorofyo fara badan oo laysu dhigaayo. Dalka Soomaaliyeed marka waa in ciidamadeenna qalabka sida keliya ay dalkeenna joogaan. Ciidan kale oo dhan waa sida ugu dhaqsaha badan waa in looga saaraa wax alla wixii ciidana. Waayo Soomaaliya Soomaaliya leh sinji waa maguuraan, sawrucu halkiisii nimba saanti waa meel. Anoo na New Zealand jooga maxaa iga qaylisiinaya? Nin walbaba waa dalka uu u dhashay, waa duntaydii, waa dhiiggaygii, waa hilibkaygii. Waayo dowlad kasta oo laga qaato baasaboor intaad u dhalataa kugu yaala.